aad ugu xumahay ciidankii oo la helay, waa horta waa ku faraxsanahay, inkastoo ciidanka la helay oo haddana qof kale oo isku sharaxayo ciidanka korku isku sharaxayo, awalna uu dhahaayey oo ciidamadii waa la laayey waa la gatay uu dhahaayey, taasi aad ugu xumahay oo haddana isku sharaxayo oo xoog xasaasi ah oo adigu ka qarsoon ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Waalidiintii carruurtoodu ay ka maqnaayeen oo xaqiiqda u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud dhahayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sukow. Xasan Sheekh Maxamuud igu sawirtay jooji iyo damu jadiid oo arrintaasi aad uga carooday muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay subscribe, dhe gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin mahadsanidiin. Sida aynu la socono, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Eritrea ayaa waxa uu u muuqdaa inuu mar walba la kulmayo waxyaabo la yaab leh oo ka duwan waxyaabihii uu aaminsanaa intii bannaanka uu joogay ee uu la dagaalamayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud carruurtaasi waa la iibsaday, waxaa laga hayaa dagaal ayay ka galeen dalka Ethoopia, waxaa laga hayaa waa lagu shirqoolay in Eritrea la geeyo, waxaa laga hayaa Eritrea maxay u qabatay Soomaaliya. Midowgii maxaakiimta ayay mar qaabileen markii ay yiraahdeen nabad ayaan rabnaa oo ma dagaalamayna, way soo ceeriyeen iyo waxyaabo kale ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay. Halka CSF weerka oo maanta agtiisa uu joogana uu ku tilmaamay keligii taliya waxba aan u soo kordhin karin Soomaaliya. Hadda xaalka taasi waa uu ka duwan yahay oo waxaa soo baxaysa in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday xaqiiqda dhabta ah ee waxqabadkii xabiibul malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana iminka uu isha ku hayaa Xasan Sheekh Maxamuud tababarada la yaabka leh ee ay heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale isha uu ku hayaa ciidankan iyo sida sirtooda loo ilaaliyey oo bannaanka aan loo keenin muddo ka badan 2 sano. Hadda shacabka Muqdisho waxay bilaabeen in ay qabtaan dibadbaxyo kala duwan. Qaar ayaa u mahad celinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya Farmaajo wuu naga aamusay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu carruurteennina tusay bidhaantooda, waxaan annagu u aragnaa inay tahay in loogu mahad celiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin taageerayaasha nabad iyo nolol ayaa dibadbax kaa ka duwan iyaguna wada, waxayna leeyihiin alla ka sukow qofka mahadcelinta mudan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sirta ciidankan ilaaliyey isla markaana ka dhigay ciidanka ugu tababarka sareeya guud ahaanba ciidamada Soomaaliya loogu soo tababaray dalka dibaddiisa. Marka aad eegto, qaar badan oo ka mid a waalidiinta waa ay hadleen waxayna yidhaahdeen 3 sano indhaha maanan is saarin, ubadkeenii ayaa naga maqnaa. Qaar waxay yidhaahdeen Farmaajo ayaa ubadkeenii gatay oo wuu noo diirnixi waayey, isla markaana annagoo oyneyna ayuu xabad halkan noogu soo ridi jiray. Qaarna waxay yidhaahdeen annaga Xasan Sheekh Maxamuud wax uu inoo qabtay ma laha, dhallinyaradeena xaaladda ay ku sugan yihiin ee wanaagga ah iyo awoodda ay la soo baxeen waxaan uga mahad celinaynaa alla ka sukow Farmaajo oo ay tilmaameen inuu ahaa nin daacad ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa dhaartii uu maray meesha ka soo bixiyey. Waxayna meesha ka saareen hadalladii mucaaradku ay wadeen oo markaasi ahaa in dhallinyaradan qaarkood ay ka dagaalameen dalka Eritrea, isla markaana dhallinyaradan dhammaantood ay yihiin kuwa xanuunsanaya, kuwa dhintay, iyo weliba kuwo kale oo dagaallo uga jira qaybo ka mid a dalka Ethoopia. Haddaba dadka dareenkooda dhiibtay daawadayaal waxaa ka mid a aabahan Soomaaliyeed oo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inaysan u furneyn inuu sameeyo ugu yaraan istutus iyo inuu yidhaahdo aniga ayaa ciidankan soo celinaya. Ciidankaas wuxuu yidhi aabe Farmaajo ayaa qaaday, isaga ayaa tababarkaas inay helaan sabab u ahaa, isla markaana isaga ayaan u mahad celinaynaa alla ka sukow oo qof kale oo aan naqaano ma jirto. Waa kan aabaha Soomaaliyeed oo arrintan si toosa uga hadlaya. Aad ugu xumahay ciidankii oo la helay, waa horta waa ku faraxsanahay, inkastoo ciidanka la helay oo haddana qof kale oo isku sharaxayo ciidanka korku isku sharaxayo, awalna uu dhahaayey oo ciidamadii waa la laayey waa la gatay uu dhahaayey, taasi aad ugu xumahay oo haddana isku sharaxayo oo dad oo soo sameystay madaxweyne Farmaajo uu ku mahadsan yahay. Ciidankii waa soo dhisay, wax waliba waa soo habeeyey, inkastoo soo dhis waa ku mahadsan yahay madaxweyne Farmaajo, aan taageersanahay 100%. Dabcan
dadka isku garaad maaha dad nafar maajo ayay caynayaan dad nafar maajo ayay sidaasi fikirkooda ugu soo gudbinayaan marka la eego xasan sheekh maxamuud xitaa wuxuu arkay ciidan soomaaliyeed oo badda loogu talagalay oo halkaas dhoolatus ku soo sameeyey oo ugu tagay deegaankii ay ku tababaranayeen ciidamadana marka aad sii eegto kama muuqato dhibaato aad u xoogan iyo daruuf inkastoo dhibaatooyin qofka uu wajahayo marka dalkiisa uusan joogin haddana ciidankan waxay ahaayeen kuwo mooraal ahaan aad u faraxsan wejiyadooda laga arki karo kalsoonida ay isku qabaan iyo in ay aaminsan yihiin haddii dalka ay ku soo laabtaan amniga in wax badan ay ka bedeli karaan haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya eritrea waxa ay sheegayaan in heshiis ay galeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo weliba dhigiisa dalka eritrea asiyas afweerki waxyaabaha ay ku heshiiyeen ayaa waxaa ka mid a kow dhiirigelinta xiriirka walaaltinimo ee labada shacab ee eritrea iyo soomaaliya oo ay ku jiraan bulshada qurba joogta ah labo adkaynta iskaashiga siyaasadeed midka diblomaasiyadeed si horay loogu wado maslaxadda labada waddan ee eritrea iyo soomaaliya saddex ballaarinta iskaashiga dhaqandhaqaale ee labada dal iyadoo si gaara awood loo saarayo ganacsiga maalgashiga amniga biyaha beeraha kalluumaysiga caafimaadka iyo warshadaha afar isdhexgalka iskaashiga farshaxanka ciyaaraha dhaqanka tiknolojiyadda iyo sayniska shan iskaashiga lagu ilaalinayo bay-adda iyo xalinta dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada lix sare u qaadidda iskaashiga difaaca iyo nabadgelyada si nabadda iyo xasiloonida loo ilaaliyo toddoba in laga wada shaqeeyo xiriir wanaagsan iskaashi iyo isku furnaanta dhaqaale ee geeska afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey toddobada qodob ee ay ku heshiiyeen xasan sheekh maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka eritrea asiyas afwarki haddaba meeshan kama muuqato dib u soo celinta ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ee la faafinayay in qaarkood la laayay oo ay dagaallo ku dhinteen farmaajana dagaalkaas uu geliyey qaar in hab qabiil loo dilay iyo waxyaabo kale waxaana ee loo arkaa intani ay tahay waxa ugu weyn ee xilligan xasan sheekh maxamuud uu bulshada u soo bandhigi karo laakiin wax badan oo qarsoon ay jiraan isla markaana iskaashi ahaan ay uga samaysteen dowladaha eritrea iyo soomaaliya xasan sheekh maxamuud marka dalka uu ku soo laabto waxa looga fadhiya waxay tahay inuu marka ugu horreysa raaligelin siiyo ciidanka xoogga dalka iyo weliba madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uuna ka run sheego ciidamadaas iyo weliba halka ay xaaladoodu tahay sida wanaagsan ee loo tababaray nolosha ay ku jiraan iyo waxyaabihii ay barteen oo uu madaxweynaha indhihiisa ku arkay oo uu bulshada qaybaheeda kala duwan la soo wadaago marka la eego ciidankan waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa ee borobogaanda ahaan loogu adeegsaday madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xabiibulmalaayiin maxamed cabdulaahi farmaajo adiguma kula tahay xilligan in xasan sheekh maxamuud marka dalka uu ku soo laabto marka ugu horreysaba uu diiradda saaro in gurigiisa uu ugu tago xabiibulmalaayiin maxamed cabdulaahi farmaajo si uu raaligelin u siiyo isla markaana uu ugu sheego in shalay been loo sheegay maantana isaga xaqiiqda uu soo arkay oo farmaajo in loo mahadceliyo uu mudan yahay muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobaya haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channaalkeen aad soo booqatay nagu soo biir sabskribe dhe gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin mahadsanidiin.